شان لاتكي سبتمبر لباكون لبيه لباتن ما أنتوا عن مركز جوجنا هو جانك باريس الدنبية ذا C I D وعن سوكي يا ريشير كان جرايد أو كوس أبسن جبرير أو لجيردري إسلام مركز أنا براه براه بلشة كوفا فيدو لجيردري سهرة عبد الله محمد وجبرنا ير أو صغير كأو سجل جرة شلي أفر لباتكي سبتمبر لباكون لبيه لباتن وعبرها بلشة كوبا هاي موقال lagu faafiyey kaas oo qof dumar ah oo eedaysano ah isla markaana si arxandarro ah oo foolxumo bahalnimo ah u dilaysa una jir dilaysa cunug yar oo saqiir ah gabadhaan yar oo saqiirka ah muuqaalkaas oo u ba ku baahay ee baraha bulshada oo ciidanka buliiska soomaaliyeed kula xihiiro dadweynaha ayaan baaris iyo dabagal dheer oo ay sameeyeen saldhigga buliiska dayniile iyo hoggaanka baaris ee dambiyada ciidanka buliiska soomaaliyeed ayaan gacanta ku soo dhignay iskaashi iyo wadashaqayn aan la leynnahay cidanka buliiska soomaaliyeed awgiis ayaan gacanta ku soo dhignay in naloo qabto eedaysanaha islamarkaana lagu soo simo hoggaanka baarisa dambiyada ee c i di da eedaysanahan garabkayga taagan oo lagu magacaabo shukri cabdulaahi xaashi ina hooye cabdulaahi xasan kaariye waa qofta dumar ahaa eedaysanaha ah oo aad daawanayseen iyada oo jir dilaysa gabadhan yar oo saqiirka ah islamarkaana ku faafay baraha bulshada baarista hordhaca ah oo ay sameeyaen ciidanka buliiska soomaaliyeed ayaa noo caddaynaysa in eedaysanuhu ay tacaddi u geysatay cunuga yar oo saqiirkaa islamarkaana tacaddigu uusan ahayn wax ku ekaa dhacdo shala keliya ku eg ay tahay dhacdo soo laalaabatay sida gabadha yar jirkeeda ka muuqatasmd hoggaanka baarista dembiyida oo dhacdadan <muchas> gacanta ku haya ayaa u qaaday rifeerto ama dhaawac muujin si loo ogaado waxa ka baxsan tacdiyada ka baxsan gabadha jirkeeda ee noqon kara tacdiyo kale oon la arki karin rifeertadaas ayaaayay ku caddayn doontaa awaxa gabadha jirkeeda ku yaalla sidaas daraaddeed waxaan halkaan farriin uga diraynaa cid walba oo ku howlan ama islamarkaana caadaysata ama ku howlan inay samayso fal nuucaan ah oo aan ka mid ahayn falalka dhaqanka iyoiyo xeerka ummadda soomaaliyeed ka mid a oo fal aad u foolxumo ilmo saqiira lagu jir dilay ah in ciidanka boliiska soomaaliyeed iyo hayadaha kale ammaankuba ay waajib cad ka haystaan la tacaalidda la dagaalanka iyo ceribtirka falalka nuucaana ugu dambayn waxaan digniin adag gaarsiinaynaa rabaana ummadda soomaaliyeed inay ogaadaan inaysan jiri karin qof ku socda xeer dhaqan ama dhaqan ah ee raba in sifa dhaqan ay aan ahayn sifada sharciga dalka u yaallo shuruucda iyo qaanuunka dalka u yaallaaan ahayn in lagu xalliyo kiiska noocaan ah eedaysanu waxay wejihi doontaa maxkamadda awooddaw leh waxayna dhedhmin doontaa caddaaladda ilaahay idinkii wabilaahi tawfiiq sidoo kale waxaa garabka iga taagan eku-xigeenka xeerlaalyaha guud ee qaranka xeerlaalinta oo ayadana darafka ah kiiskan si ay o ogaato ciidinka buliiska soomaaliyeed si cadaalad marinta habkan uu ekaado مركة أنت أصيام أنت شركة نجرا إدكوا يجي هاي ومهات سنتين وبالله التوفيق توفيق وسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. <applause>